So my commander. Nah, yaar, benar nih gian nih. Malah lock kan lah. Ya, lu sana. Gian kemana sih? Gian ke mana sih? Gian ke mana sih? Alah, gian ke mana sih? Ini lah, gian ke mana sih? Gian ke mana sih? ماذا واحد صار عفوا نجا حلا تريدين تقول مول كان قال انت انا بقول له يا تشو هو ترى سر كبر بيجي بس ما ما اللي يقول انا اركب حي ولا يعني هو فريت تشو بلا يعني يا تشو ما انا كان كان هذا يا سلام ملك تكون كان الاقل قبل كان انا كنت شايف انا مو يا قبل كان هو شكت sayway marka ee gacan saana jijiga haduu la yiraahdo haduu la yiraahdo ninka waxa wataa jijiga garnaayaan oo soo walaa ma yirid saaga chango chango ay meel ilaahay og yahay magan walaay tu kala shukran way magacaydi magacaydu garan way waxaan meel ilaahay og yahay kala way meel ilaahay wiis ma taasho chango wuxuu yiri tuu arruun la samartan hortin toosan صباح اه طورتك صباح حمرينا وريا ماشي نوعي عيد قرنا مين لا يوقي هاي مرينا احمد يا قرنا ماشي نوعي عيد بورت المعيدة ماشي هاد مرمرتين دي حقا صباح اه مرمرتين ما عمي عميدة وقرنا يا حلو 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 شبيلي مان مرن قلبتي يا جماعه هذا على صار على كل حال وا دول هذا قرح بدن وا دول بيرلي اه وا دول من غرانيسا كو فيعان تبع عشان احساسات اه ادي هذا كو فيعان ان دولكو دولكو تريلي ورغا ماشي ماي ماي شبيلي شبيلي degmada shabeelle waxa laga soo raray meel aan laamiga ahayn soo ma hadi anan rukay go zikoo go folde din hadi anan rukay go gubani ma da solde din so ma kamade re tidi ana wadi mushwa siyasa siyasa din pa shoya sahab dukha siyasa siyasa akay amin kamanda kan ali samandam waa
asarkii markaan waxaa jirta waa asarkii tabliiqu way soo baxaan xafadaha la waadiya mogta guri waxaan soo galnay fanaaniinta ay joogaan hooladii waa berey waa heesta lagu laxamayn rabo dhowr nin baa la weydiiyo garala ta ku xigta intaad halkaa ka lugayseen beledweyne lagu meydaa ku tegin oo ilaahay haddaad ka yaabayso hadday doonto shilabaad ta saddexaad may waa qalin leh waa qalin leh heesta originaalka qalin leh iska leh aniga tabliiq waan jiray ta saddexaad tabliiqu heesaha ma la xamayaan hadda wuxuu shuruud naga dhigay wiilku haddii aad rabtaan bidaan masaajka inay raacno oo tabliiq nala baxno heesta noola xamaaya idinku marka ma waxaad galaysaan haddii maadaama heesas wadani ahay xilligaan hadda ay jamhadihii gobonimodoonka ay soo badalayeen sidaan ku kaalmee aduma jamhadihii gobonimodoonka aad ka mid ahay hore kuwa hore oo sheekh walaa marka taas sheekh ahayd marka maxaad heesaa ula xamaynaysaa waa saas maadaama aan taagnin oon socono ahibow waxaad nagu salaantaa astrelia oo dhan iyo asxaabta joogta saaxiibow aad baan kuu salaanay ahibow waxaan maraynaa safarkii hayaanka guusha waddadii aan haynay markii aynu baxnay usii soconnay ma garanaysaa fiiq markii aan kusii soconay waddadii aynu haynay baan hadda maraynaa gaarigii jidka nogu horreeya wakaa ciidan ku saaran yihiin gaarigii noogu horreeya wakaas ahib sheekh aadan halgamaa sare aad baan kuu salaamayaa waxaan gabagabay iyo axmed heegan waxaa ku salaamayaa darawalkanaga naftihore cabdiwahaab wariyaa kale nala saaran war naftihorehibaan iloo inaalal war naftihoreyaasha dhan baa ku salaamaya ahibow aadna waan ku salaamaynaa insha allah safar baan soo galay 12 cishaa wareeg baan soo samaynay haddii ilaahay idhaahdo waxaynu ka sheekaysan doonaa jigjiga iyohaddii ilaahay idhaahdo haa aan siino atoosh waa wuxuu kulahay jabadiisa 7-7kii baan ka mid ahaa ka horna m
atoosh miskaha laga hayaa waka wiilku u dhutay ama ogtiin miskaha laga yar hayaao waa buu shabay sii dubdumaa bilow waxaan ay gabdho watay meeshan magaad magaad naftuura cabdikaafi waa khadka toos u jira waxaan ka qorsheynta cilmi baarista jooxo naftuura cabdikaafi halkeen maraynaa hadda karaamarna ma buurtaas ahayd aan gaadhigan iska helan xaggeynu ku soo baxnay waxaynu ku soconaa jigjiga haddii la yidhahdo insha allahu tacala aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Ma ku qabaad ka wadaa anu kuma qabanaye waxaa isdaba istaagay baabuurtii waftiga ayaa isdaba istaagay waraahna jeerin hadda aduna naag maro gaadhi baa naga maqasa jiga usoo dhawaana waxaa lagu garan laamiga lama istaagi kara waa wada baabuur shafiic maxamed qeex waxaa daba taagan abwaan khadar colaad shafiici waxaa kan maraynaa walaal waxaan maraynaa wada u dhexaysa meeshan ma garanaysa lakin mambaasna soo dhaafnay maad garanay bambaas maya waan garanay toos waan u garanaya mambaasna soo dhaafnay qolo jira weli maynaan gaadhin haa hee inta amba waan garanayay inaan bambaasna soo dhaafnay qolo jina aan aynaa weli gaadhin laakiin halkan raalli aada waan soconaa gaadhigii raaci lahaana wakaas barahaanad ku sheegana waxaan socono aad baad u mahadsan tahay ole maxaa maa tirta haba kule marka horaad akrin maa jawaan ku salaamay dan baad kuu joojisay xabadi way soo gaabisay oo xata mar la gaabiya ana waabaanuwuxuudhamaatay qoraalka afar soomaaliga wuxuu leeyahay moogta intii aynan dowladdii iyo dadkii iska lahaa intaynan burburin farsoomaaligu wuxuu lahaan jiray xeer buu lahaan jiray sharci buu lahaan jiray meeshaad qabsateen maa meelaha kuma jirin oon jiifee
degin ma la gaban jifaa ay ka soo jeedo ku qarna moodo horta waan dhacay munin dagaalkaan uga ku jiray maqlayda ya sahay duwan habeenka waxa ko hala tamam ayso kale yalla da tagi marka qabsatay misawaad jabteen kadib maxalay kadib waxaan maqlay anoo ka baxay in baliido wad wad emle taliye inuu watay kuma sidii waa chiftaa waxaan yashay wala bedeli jiray waxaan hayaa mid aan geeyay oo maya haween galka la qabtay taliye kuma ma maanay kan maanay markaan nagay nindu xilayado gala watay maxaa abdu dhuxla haa abdu dhuxla yiraahdaa habaglay kaas waa nabsibax baa loo soo baglaynayaa meel walba gaari ayay ka ofsayd ugu gaari anaga madax isku dhufan gaarnay anaga ma dhamaan isaa dhaban laha adu ma daro walba aan jir dorto waxaan dalka mar walba ma mar ciida ma raad maxay wax waxaan dhuma noo chift marka ciidan ka ahayna waa adiga seexanayay dagaalada markii la aado seexanayay markaad tabliiq ahayna waa adiga muusig raacay heesman laxameeyay leh waxay soo aragtay mar heesman laxameeyay waxay jiifay sahay baa leedahay sahay iska furta waa shirkad Soomaali ah waa Soomaali iska leh Soomaali iska leh aad ma soo dhawayn iyadii halkaash ba maya ciiciga ma haya waa ciiciga ma gelo kala ciiciga waa ka ciiciga ma taa ciiciga ay ma kala wadahayna mise control ma wadahayna mise waa kan sportaf Soomaali saxda waa isbaaro hadii kale afka ma garanaysa international language ka intaan qaadano aan dhahno waa maxaa dhacay ma halkan waxaan dhahaynaa waa fanax ninkaana wada waa sirgaalkii ciidamadana uta ciidanka ilaalada gudoomiyaha la xidhay ku jira laakiin markaan ayaan ama dakhada ka fuulay si guddaba socod ka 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 dakhada ka fuulay si guddaba socod tartiib aad ku socon insha Allah ayay taanka ayuu wada ah hey aad ha gaane ayay noo wala duu yaashow ah dimxuno dhaafay afaadada sirro aan dadkan maraw tuu im soo warraya degul bas ma dilaa haye jawaab maxay warne banka soo bankay ciyaa ku taalay bana faad rajow maya tartiib soo socda dhulka wilayna siiyay waa mid aad iyo aad iyo aad qurux badan waana mid mudan in naf iyo maalba loo huro buurtaas waa buurti kaara mardha Soomaaliyeed meel kaga jirta
adag kaga jirta waa meel naf badan oo soomaaliyeed ama dhalinyaro soomaaliyeed ee ku waday. Halkan wuxuu ahaa dhulkii gumaystihii Itoobiya ee xukuumaddii Mingistu iyo ciidamadii dowladda Soomaaliya ama ciidamada Soomaaliyeed ay isku fara saareen buu dhulkani ahaa. Markaad dhulkan u fiirsato, meel kasta waxaa yaalla kaare la gubay, meel kasta waxaa yaalla gaadhi la gubay, meel kasta waxaa ku muuqanaya burburkii iyo rasaastii waaweyneed ee madafiicda la isu adeegsan jiray. Waa meel uu inagaga maqan yahay ama uu Soomaalida kaga maqan yahay ugu fadhidaa.